أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرتا إلى سعودية كوا كسابي ريو مرو بي مرو البوتشوك تامبا وأنيقا دكتور قاسم حرس فارح وإذن وضع سلسلة دي هاي دحدحادتا علوم مدى إيو أقول يحندا هدي أنا دحدحاد علوم مدى إيو أقول يحندا إنا أنا سكينين وحان نقرينا qof kala go'an waxa sidaan horey u tilmaamayba aqoonyahanadu waxay ka joogan qofka heerka qalbiga sameynaya ruuxda qofka culimadu ay ka joogan aqoonyahanadu waxay ka joogan xagga indhaha iyo gacmaha siyaasiyintu waxay ka joogan xagga madaxa dadweynahana waxa weeyaan waa inta kala ta ee jirka ah oo lagu ugu muhiimsan yihiin laakiin kuwaas haddii ay istaafaan waxaa dhacaya qalal qofka ku dhaca markaas ayaa qofka waxaa la dhahaa wuu waashay waxa ku dhacay waxa la dhahaa qalal baa ku dhacay waxyaalo badan baa ku dhaca marka si aan uga badbaadno cudurkaas oo ah cudurka run ahaantii naguba dhacay soomaali haddaan nahay laakiin hadda aan u baahannahay inaan daawooyin qaadano oo ka kabanno waxaan u baahannahay inaan jirkeenna iswaafajino oo jirkeennu uusan noqon wax kala socsocdo oo midba meel u socdo haddii aan taabacneedu waxay tahay culimadeenna iyo aqoonyahanadeenna inaan isu keenno ujeeddada ugu weyn ee aan arrinkan u galay ayaa waxa ay tahay in marka aan taa isu keenayo in aan badbaadino shacabkeenna khaasatan dhalinyarta jiilka soo kacaya inaan jiilkaas badbaadino waxa ay lagu maamahaa meesha ay laba maroodi isku dagaasho cawska ayaa ku dhammaada labadii maroodi ama ha istileen ama waxba iskama qaadayaan maanta waa israfayaan laakiin cawskii baa dhammaanayaa meesha aqoonyahanada iyo culimmadu ay isku dagaalayaan waxaa ku dhammaanaya waa dadka macnaheedu ma aha dil la istilayo laakiin maskaxiyan ayay dadkii u wareerayaan oo khalqal ugu dhacaya oo halkaas ku baaba'ayaan labadaanna waxay isku haystaan siyaasad ku salaysan in kuwan qofkii ku hormari lahaa ay tahay sidaas darteed waxa aan jeclahay waa mar koowaad waxa aan aad iyo aada ugu tacsiyeynayaa dhalinta soomaaliyeed ee dhalatay dagaaladii soomaaliyeed marka dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay rubc qarni ka hor in ay aad iyo aada baan uga tacsiyeynayaa dhibaatada soo haleeshay ee ay u faleen jidkaas u sameeyeen waalidiintoodii macnihii intii ka weynen jiilkii ka weynaa ayaa keenay waxaas iyagii bayna ku dhacday dhibaatadu oo ay haddana la dul taagan yihiin oo ah in ay meel walbaba shaki iyo muran iyo qalal ka geliyaan iyagoo aan weliba helin fursad ay wax ku bartaan iyo fursad ay ku degaan oo ay ku xasilaan oo ay dhaqaalo ku samaystaan haddaba taa aniga oo in badan ka gaabsanayay baa maantay waxa ay u kaliftay dantu in aan soo dhex galo bal dadkan ishaystaa waayo waxaa aada u muuqatay in ay isku tuurtuurka ay isku tuurtuurayaan culimmada iyo aqoonyahanadu wax sahlan ma ahan oo waa arrin ku salaysan sida horeyba dagaalkeenii sokeeye ee soomaaliya waxau ka dhacay militariga iyo siyaasiyiintii oo rayidka ahaa oo isugaarsanaya oo isku dhacay tanna waxay noqonaysaa eel kale oo nagu soo kaca haddaba waa in la dejiyaa inta aynan meel culus laga gaarinin dadweynuhu waxaan rajaynayaa marka inaad sidaa ila fahamtaan haddana xalaqadan oo ah tii 12aad waxaan ku abaarayaa waanooyin iyo wacyigelin aan siinayo culimaadiinka marka aan dhahayo culimaadiinkan wacyigelin iyo waanooyin siinayaa yaan la ii fahmin qof isku dayaya culimmada waan ogahay dadkeena soomaaliyeed aada baan u jecelnahay culimmada laakiin jacaylku duusan nala tegin nala talax tegin oo talaxtagaasi na geyn heer aanu heerkooda binaadinimo dhaafsiino sidaas darteed anigu maadaama culimmadii aan dhanna ka ahay oo aan imaam ahay oo macnaha aqoontii diinta islaamkana alxamdulilaahi aan maxay too kasoo qaatay shahaadada jaamacadda koowaad iyo jaamacadda labaad bachelor iyo master oo ah jaamacatu lazar iyo jaamacatu lislaamiya alcaalamiya malaysia waxaan markaa door bidayaa aan arkayaa waxa meesha ka taagan sidaas darteed waa inaa culimmada saaxiibaday ah aan u sheegaa waxa ay meesha ay ka qaldan yihiin iyaguna in ay ii fahmaan nin sidaa wax maarata wax u tusaalaynayaa waayo haddii aynan helin qof iyaga naqdiya oo wax u sheega waxa ay noqonayaan inay arbaab iska dhigaan bay isku dayayaan
وواحد نقرأ يعني لما تابتان بعاني ذات شيء واحد رواه سمعنا يعني واحد نقرأ يعني إنه مر وبا هي جود كروس القاء وحبيعنا هذا اللي كنا علينا علومه وحمد الله يحيي ومركو هذا واحد رواتان ذاتك عاد وعدين إنسان مر وبا هرت عقدين ذات إن كعلم البدن با كتيرة ذات إن كعقل البدن با كتيرة ذات إن كواي عرقسم با إن كتيرة با كتيرة ذات كعصادن أقول إن هذا مسكب جنن إن هذا حي مد كوان ربنا مسكح كعقل بدن أو كعقل وين ومد مد أسمر كقلب تاعي قلب كلامات وحن ربع إن هذا إلى أكتان هل كودت كني ما تجعله ما كم في كرام بدت كني ما تي إن أي لو شيخ ما تي ربنا إسكو هيان هي كان هو قال هي كان هو قال لو هذا قال يا هذا قال إسكو هيان أو ربنا أي هو الشيء ورانا بدت كان سو قالين يا هبل يا هبل كا نقص على الله الله مايا مال باص مير حنايا أيام قال صار بحياة أذوقنا واحد تراوحي سلا سلا سنايا وقال والدليا يجنا علم إن هاي سير هرك وحيلا سرت أوجا هي كم تاعي إن علم سلا كل شيء صار أيضا أذوقنا سر وقفك وحصل هيا وقال صار أذوقنا واحد قفك سا قال إنه والدليا هل كعصارة دبعت أنت ليس كارسيو وأرنتي أو أفعهاي أو أدين قاشته ولا ليالو علومي أرنتها كوان توما ديب يسوون نقضة قضب كلابادا سبحادا أن يكسي وانين يوحاي تاهي وكهذا ما وحاد إذن بقي لأكتهين إن قاكين بلن كودة تيهين نمن حرتهو ده قار كميده لها محاضرة إيسو قرى أو كسي أدكته إيقون كواس إيس ليهين إسكسي إسكده بكر الشيخ عاسوان arintaas waa cuqubo weyn oo in aad adiguna xub dhuhur la soo taaginta inaad soo badigto aqoontiina aad mid maskeena oo dulmi si amri saad ka soo qaadatid arintaasina aad bay culimada ugu badan tahay waa culimada ku badan waxa wayan waxa way amwaal naas suuxtan in lagu cuno waa arin aad iyo aad qatara arintaas iska ilaaliya wax xaraam ah qof cunay إن هو أنا قف كلت معناه الدين كل شيء جاي ومصيبة إنت الله قف بين شيء إن هو قف كلت وين اليوم ومصيبة ما شاء الله وحوي أنا قاسي قلنا وهذا ضد كأنه ما تمشي ويا الله ما هي نقول بهنجين ما ينان علمته أي عيان أو إسم على لعنذان بيقول بهنجين ضدكم مسوح يقول بهنجين إن ما في عن الوهجة مسوح يقول بهنجين إن وحك استر اللي جرى وحن وقرد يو قال wa bal aan eegno hawsha noo taala culumay hawl culus ba taala hawshan waxay tahay dadka inta mid ugu muhiimsan waxay tahay sidee ayaan culuma ahaan isu waafaqnaa anigu marka waxaan leeyahay macnaha culumadu waxay kala tahay qaar wax soo barta diintii barta asan ka dhiganin xirfad lagu shaqeysto iyo qaar diinta ka dhigta xirfad lagu shaqeysto marka arintaas waana si kale ogaanaa oo si cad u kala garanaa hadaba waana ogaanaa doorka banaan waxyaalaha ugu weyn ee culimada aan rabo in aan idin kala taliyo oo idin kala hadlo waxa ay tahay in aad ogaataan walaalayaal diinta islaamku maanta xageebay maraysaa aan garano aan qodobkaas markii si cadeeyo waxa dhahaysan shariicada islaamiga ha lagu xukumo wadanka laakiin waxaan xusuusanaya mar aan jaamacadda shariicada islaamiga aan dhiganayay ee sanadkii labaad ahaa ayaa maaddo waxaan loo dhigi jiray yiraa fiqh al-muqarin marka culimada adinka waad iga taqaanaan fiqh al-muqarin oo marka maanta oo dhan ku socota ikhtalafa al-ulamaa wax kasta oo shaqo culimadu way isku khilaaftay xaqiiqda arintaas baa aad ii soo kartay markaas aan macallinkii waxaan weydiiyay war macallinow sidee culimada maxay u garan waayeen in la sameeyo qodobo sida dastuurada caadiga ah iyo sharciyada madaxa legislation-kooda ku qoran waxay tahay qodobka 34 xarafkiisa a lala akhriyo xarafka ja waxa ay tahay sidaas iyo sidaas qodobada ka dhacaysa saasay tahay sidaas maa loo qoro iyadoo aayadda iyo xadiidkii la waafajinayo markaa intaa iri ninkii macalinkay si fiican ugu jawaabay waxa uu jirtan iyo bilowgii fuqahadu waxa ay aada uga murmi jiraan
المعنى هنا الآن هل نقنن الشريعة أم نتركها للحكماء؟ مبناتها إن قضب كدقنا بنود هذه القرآن كدقنا الشريعة الإسلامية مس حكام تعرنت عسكلا من المليهن انت سي إلى بلو كدوديا إلى حتى نهار كيبي تاقنتا ورحد دواء علماء الصومالية دي ليدن كمحيقوا تاس وحان آدي آد مركها لكا إغس إغس عضي علماء الصومالية دي تاريخ دي إسلام كدب غبارة oo ila eega ogaada in Soomaaliya ay tahay dalkii ugu horeeyay ee dunida muslima waa magaaladii iyo dalkii ugu horeeyay ee dunida muslima waxay ku noqotay markii ay hijradii koowaad ay timid oo magaalada Saylac ay kasoo degtay ila harar oo waxay tagtay magaalada xadii ahayd dhulkoona dhul Soomaaliyeed buu ahaa halkaas ay tagtay magac Soomaali dib baa laga sameeyay laakiin dadkii meesha deganaa way dadka maanta Soomaaliya la dhaqa hal mar ayuu boqorkii Najashi alaha u naxariistay oo ku dhawaaqay in la wado muslima horaana laga wado muslimay markaa kadib ayaa Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkii saartay oo Maka inta waxba ka qabo waxba macni uga hirgeli waayeen fiican markii aad loogu dhibay ayay asaga iyo intii raqday ka jireen Madiina tagaan halkaas dowlad Islaamiga ka soo dhisay Madiina haddaba teeba ku horeysay Saudi Arabia iyo Soomaaliya teeba diinta Islaamku ku horeysay Soomaaliya ku soo horreysay laakiin haddana aan eegna Soomaaliya wili sheekh Soomaaliyeed ma haysaan oo caalim weyn mu'tamid ah macruuf weyn ah oo adduunka aad ka noqday faqiih weyn ah ma haysaan mufasir alqur'aan oo Soomaali ah arrinkaas markaan mufasir alqur'aan Soomaali dhahayo oo macnii dadku waxay u maleynayaan sheekh kasta oo kitaab soo qabsada laqbeeya ama u sheega sidii tahay macnaha sidii sheekhii hore carabka u qoray xafiis iyo tarjuma inuu mufasir yahay taas mufasir ma aha laakiin hadda ayaan loo kaga baahan yahay inaan mufasirin si noqono waxaan jeclaan lahaa marka si aan hadalkaas intaas aan daawadayaasha u dhibinin in aan halkaas ku joojiyo laakiin qaybteeda waxa weeyaan 11-aad ba ayaan ku sii dhamaystirayaa la hadalka aan culimada la hadlayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ila socda midda 13-aad.